kulan wacan daawadayaal ka saar naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SB TV qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah marxuun injineer Riise oo aas qaran looga sameeyey magaalada Muqdisho faahfaahin ku saabsan toogasho aan kala sooc lahayn oo ka dhacday Mareykanka shir xasaasi ah oo Soomaalida iyo Oromada uga furmay magaalada Jigjiga Al-Shabaab oo soo bandhigtay ku dhawaad 100 ergo ah ehelada Riise oo shaaciyey in dad ka agdhowaa ay fuliyeen dilkiisa Iiraan oo gacanka ku qalfaalatay markab kale oo shisheeye qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinimo Axad ah taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha August 2019 kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka banaadir iyo duqa muqdisho marxuun cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer Riise daaradii siday marxuumkan shahiiday isagoo ka shaqaynayay horumarinta iyo dubodiska dalkiisa ayaa markii ay soo cagadhigatay garoonka waxaa naxashka haliyey gan ka soo dejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay san murugaysan madaxweynaha ayaa markii ay soo idnaatay salaadda janaasadu waxa uu si gaar ah ugu tacsiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada isagoona la ugu barayay samir iyo iimaan marxuumka Jannatul Firdaws inuu la waraabiyo intaasi kadib cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa marxuumka aas qaran ugu sameeyey dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka labada aqal baarlamaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ra'iisul wasaar ku xigeenka xukuumadda mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo mudaneyaal ka tirsan baarlamaanka xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida duubabka dhaqanka ehelada marxuumka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka Soomaaliyeed waxa ay xusuusnaan doonaan dad dadaalkii dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee injineer Riise uu ka soo qaatay samata bixinta nabadaynta iyo dib u dhiska dalka waxa uuna marxuumku tusaale u ahaa malaayiinta Soomaaliyeed oo u taagan adkeynta midnimada xaqiijinta cadaaladda iyo dib u soo noolaynta maqaamkii aynu ku lahayn dalalka caalamka ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay weerar toogasho ah oo ka dhacay goob dukaameysi oo ku taala magaalada El Bosa ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka 26 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaas kaasoo ahaa rasaas uu nin cadaan ah ku furay dad ku dukaameysanayay dukaan ay leedahay shirkadda Walmart oo ay xilliga dad badan ku sugnayeen nin kale tuhunsan yahay in uu toogashada fuliyay ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin cadaan ah oo ku jira da'da 20-yada ninkan ayaa la xiray kadib markii uu booliska goobtaasi ku sugnaa oo isu soo dhiibay kaasi oo ay warbaahinta maxalliga ah magaciisa ku sheegeen Patrick Crisis barasaafka gobolkaasi Greg Abbott oo warbaahinta la hadliyay ayaa sheegay inuu aad ugu argagaxay waxa halkaa ka dhacay dhanka kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa falka weerarkaasi ku tilmaamay ficil fulinimo ah waan ognahay in aan matelo qofkaas taa oo ku sugan dalkan waxaan qof kasta oo ku sugan dalkan maanta waxaan si xoogan u dhaleecaynayaa ficilkan naciibka ku saleysan ma jirto sababo ama marmarsiyo loo sameyn karo dil loo geystay dad aan waxba galabsan ayuu Trump ku soo qoray martiisa Twitterka toogashada ka dhacday El Poso ayaa ah tii sidiidaad ee ugu dhimashada badnayd ee soo marta taariikhda Mareykanka waxaana durbadiiba bilowday dood ku aadan xakamaynta hubka ee dalkaasi Mareykanka shirweyne xasaasi ah oo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa goor dhow ka furmay gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya shirkan oo socon doona muddo 2 bisha ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda ugu sarreysa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada aqoonyahanno siyaasiyiin odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada labada dhinac inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa nabadda dhaqaalaha iskaashiga iyo arrimo kale
madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethiopia mudane mustafa maxamuud cumar cagjar oo shirka daafuray ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkani u leeyahay labada shacab ee soomaalida iyo oramada wuxuuna xusay inay muhiim tahay in la dhowro degenaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanka sidoo kale madaxweynaha deegaanka oramada shamalisa abdiisa oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo isku soo dhowaanshaha labada dhinac wuxuuna ugu baaqay labada shacab in ay yeeshaan iskaashi buuxa iyadoo lagu wada shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida dalka waa shirweynihii labaad oo ay yeelanayaan soomaalida iyo oramada oo bilihii la soo dhaafay isku laayay gudaha dalka ethoobiya xoogga al-shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay deegaanka aqable ee gobolka hiiraan ku soo bandhigay ilaa 86 oday dhaqameed oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya goobta lagu soo bandhigay odayaasha waxaa ku sugan sheekh yuusuf kaba kutukude oo ah guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe sheekh guuleed abu nabhaan guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo sheekh abu cadnaan oo ah guddoomiyaha gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya al-shabaab ayaa shaacisay in odayaashaasi ay isugu jiraan 53 odo dhaqameed oo ka tegay hirshabeelle halka 33 ka tegay deegaanada maamulka galmudug sidoo kale waxay mas-uuliyiinta al-shabaab ay sheegeen in odayaashaasi ay aqbaleen baaqoodii islamarkaana la cafiyey sida ay hadalka u dhigeen dhowaan al-shabaab ayaa shaacisay in ay deegaanadooda isku soo diiwaangeliyeen ilaa 159 oday oo ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya bayaanka al-shabaab ee la xiriira ergada ayaa soo baxay 15-kii bishii hore ee julaay iyagoo markaasi u qabtay odayaasha inay isku soo diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay laamiga weyn bartamaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari qaraxa oo miino ahaa ayaa waxaa lala egtay gaari halkisa oo uu la socday wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta maamulka puntland sheekh xaaji faarax sida ay xaqiijeen ilo lagu kalsoon yahay warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xilliga uu dhacayay qaraxa uu gaariga la socday wasiirka balse uu ka badbaaday ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi kaas oo ka mid ahaa ilaalada wasiir shire xaaji faarax oo ka tirsan xukuumaddii cabdiweli maxamed cali gaas sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka islamarkaana baaritaano ay ku sameynayeen halkaasi wargeyska the daily nation ee ka soo baxa dalkani kenya ayaa qoray in madaxweynaha jubbaland axmed madoobe uu wajahayo dagaal iyo mucaarado xoogan oo kaga imaanaya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wargeyska ayaa sheegay in farmaajo ay ka go'on tahay in axmed madoobe uusan ka soo laaban hoggaanka jubbaland balse uu adeegsanayo xeelad dagaal oo aan toos ahayn sida warbixintan lagu sheegay farmaajo ayaa ka dhaadhiciyey xubnaha beeshiisa mareexaan oo ah beel aad ugu xoogan jubbaland inaysan isku sharxin xilka madaxweynaha jubbaland farmaajo ayaa doonaya in beesha ogaadeen ay ku dagaalanto xilkan wuxuuna taageeraya xubno ka soo jeeda beeshan oo ku jira dowladda federaalka dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tallaabada farmaajo u qaaday ee ah in ogaadeenka dhexdooda ay ku loolamaan jubbaland ay wiiqday axmed madoobe maxamed xaanshi oo ka mid ah odayaasha beesha mareexan ayaa wargeyska daily nation u sheegay inuu wacad ku marayo inuu ku shaqeeyo sidii axmed madoobe loo ridi lahaa allah u naxariistay ehelada guddoomiyihii gobolka banaadir injineer riisow ayaa shaaca ka qaaday inay tuhmayaan in qaraxii lagu dilay marxuumka uu ahaa mid aysan ka dambeyn kooxda al-shabaab balse dad isaga ku dhow ay ka dambeeyeen waa sida ay sheegeen nabadoonna axmed muuse oo adeer u ahaa yariisow ayaa shaaca ka qaaday in qaraxii lagu dilay yariisow uu ahaa mid gobolka dhexdiisa laga abuuray oo aysan jirin wax ka yimid meel bannaanka ah nabadoon axmed maxamed muuse ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in qaraxa lagu dilay uu ahaa mid ay fuliyeen dad cadow ku ahaa yariisow oo ku dhex jiray maamulka gobolka banaadir weliba isaga aad ugu dhowaa igaarkiina wuxuu ka baxay si cadownimo ah si uusan mudnayn
وحن كربنا مدحبينها يرد الوزراء الصومالية يدمان دتكالي الصوماليات إن لهلو دتكي كدن بيي دلكي يريسو أيو نبادونك يري وحن قبنا إن دتكا دلي أي كده حشران معمول كقبل كبنادي وحن قبنا إن لمرسيو بحي أو مري إنجنر ريسو وحكا سي درن وحن ربنا عدالت إنو هلو أيو يري أحمد موسى يريسو ما هي نين سومالي باهي او يميد وحو دل كيسا او صلابتي انو دد كيسا وح او قبتو بلس وحا اوال لوغ ديگاي ان لدلو او وليبا اي ديلان دد كيسا قاعدك او قدوا او دنبينتي ايران ايا مركب كله او اجانيبا كا قبستي قعن كعمان سيدا اي شاكتي ورباين تا دولد ايران وكلا دوررك اي رويترس او صوحيكتي ورباين تا قرن كا ايا شاكتي إن عيدمضا إلا لدى كعانكا أي قفاشين مركب شدال أو مريي قعانكا عمان كاسو أي شيغين إن شدال شرع الدرع أو سيدي قاركا ميدا دلالك عربتا وحي شيغتاي إن مركبكا وشتدي شدال عدد يسو قاريسا إلا تدوبقل أو كن أو لتر وحينا انتاسي قدرتي انت دوقف أو شقال كاها مركبكان لحري dadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay cirka isku sii shareertay xasaaradda gacanka kadib markii Mareykanka uu sii adkiyay anqabateynta uu ku soo rogay shidaalka Iran dawadiyalantaas ayaan ku soo afmeerina warbixin dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo kala socoteen television ka SBTV intaan warkan war la midan ku kulmi doono waxaan kaga tagayna sida iyo nabadgelyo